gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo ay weheliyaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka ayaa sahay raashin ah oo loogu talagalay in loo diyaariyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ku wareejiyeen xarunta hooyo u heli qarankaaga markii uu wareejiyey raashinka sahayda ah gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diiri yabo waxa uu sheegay inay waajib ku tahay qof waliba in la garab istaago ciidanka ku jira hawlgalka dalka lagu xureynayo qawaarishta al-shabaab iyadoo amarkii madaxweynaha oo ahaa in ciidamada la garab istaago amarkii ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha gobolka oo ah maaragta duqa caasimadda oo maamulka gobolka Banaadir hoggaaminaya iyo degmooyinkii oo hadda halkan la joogo dhammaan waxaan u jeesanay oo qalabka aan u qaadanay in ciidamada qaranka la garab istaago qof kasta oo Soomaaliyeed hadduu yahay mid xildhibaana hadduu yahay mid wasiira hadduu yahay mid madax hore ahaa jiray hadduu yahay shacabka qaybihiisii kala duwaa duwanaa oo ganacsatadii culimmadii dhallinyaradii dhammaan waxaa la rabaa inaan ciidamadeenna garab istaago oo aan u jeesanno sidii aan cadowgaas iskaga xoray lahay cadowga haddaanna iska xorayn qof noolahaya ma jiro dowladnima ma jirayso dal ma jirayo diinu ma jirayda xaqiiqatan waa cadow raba inay maaragtay gumaadaan dadkeenna inay gumaadaan raba cadowgaas marka haddaanna gacmaha isqabsan kama ray karno midnimo iyo inaan iska dhicinno iyo inaan dalkeenna inaan ka xoraysanno go'aankaas aan qaadanaa muhiim xildhibaan caasha koos oo ka mid ah haweenka xarunta hooyo u heli qarankaaga ayaa uga mahadcelisay maamulka guud ee gobolka iyo midka degmooyinka sida ay isaga xilsaareen garab istaagga ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed gudoomiyaal shii degmooyinka kaaraan shibis halwadaag iyo gubadley kuwaasoo noo keenay noo sida deeqda halkaa taalleed aragteen noo keenay oo ku garab jooga ciidamadooda heliyo hooba ku garab taagan gobolka Banaadir oo ah halbowlihii ummadda Soomaaliyeed ayaa wada hawshaan iyo xafiiska prime ministerka iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo annagu ku jirno siyaasiyiin iyo cid kastaba leh war dagaalka afkana waa lagu galaa adinkana waa lagu galaa maalkaagana waa lagu galaayo soo taa kuleeya ciidamadiina iyo dowladdiina garab istaaga waxaan leenahay ku soo dayda degmooyinka gobolka Banaadir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee iyagu u istaagay in ay halkaas ugu jiraan dabka oo ay burkaas dubaan xidhxidhaan cabeeyaan iyagoo diyaarna u diraan ciidamada waa saad aan u baahnayn karsiin kale oo howlgal lagu qaban karo murolaha hooyo u heli qarankaaga ayaa sida dar leh ku socda tan iyo markii lagu dhawaaqay iyaga oo diyaariyey cunto fudud oo loogu talagalay ciidanka ku jira howlgalka dalka laga xoreynaya khawaarishta al-shabaab سمية عبد القادر وربعين تقرن كام مقالة مقدشو.